afartan iyo sideeddii saacee lasoo dhaafay magaalada muqdisho waxaa siyaabo kale gedisan uga dhacay weeraro toosa iyo qaraxyo kale oo ka dhacaya gudaha magaalada iyo daafaha magaalada habeen ka hor ururka al-shabaab ayaa bartilmaameedsaday bar laga ilaaliyo ammaanka caasimadda galbeedka magaalada muqdisho goob u dhaxeysa degmooyinka kaaxda iyo dharkeeley halkaasi oo xili saqdii dhexe ay kusii dhawey dagaal toos uu ku dhex maray xubno dagaalehno al-shabaab a aya ciidan ka tirsan kuwa ammaanka iyada oo dagaalkaasi uu khasaare ka soo gaaray ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ee goobtala weeraray ku sugnaa maalintii shalay qarax xooggan ayaa ka dhacay goob aannu sidaasi kaga sii fogeen madaxtooyada soomaaliya iyo godka jilicow gaar ahaan dhabarka dambe ee xarunta loo yaqaano hooyooyinka qaraxaasi oo ay ku dhinteen qiyaastii shan ruux oo dad rayid ah halka tiro kalo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen inkastooo hay-adaha ammaanka khasaare intaasi ka yar ay sii baahiyeen macluumaadya ay heshe warbaahinta shabeelle oo dhanka amniga anu ka soo xignay ayaa xaqiijinaya in weli gudaha caasimadda ay ka taaga yihiin khataro amni dara ah oo ciidamada ammaanka ku raad joogaan misna ay baadigoobayaan gawaari qaraxyo ay ku soo rireen ururka al-shabaab kuwaasi oo kasoo gudbay baraha laga ilaaliyo caasimada amnigeeda islamarkaana ay ku dhex sugayeen gudaha magaalada muqdisho ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa kordhiyay saacadahy lasoo dhaafay baarista lagu sameynayo gaadiidka noocyadooda kala gedisan iyo kuwa kale ee loo yaqaana bajaajka iyaga oo hubanaya waxaa saaran dadka saaran iyo sidoo kale in ay xaqiijiyaan ammaanka iyo gaadiidkaasi soo galay caasimadda waxay si gaara ciidanka u bartilmaameysanayaan gawaadrida kasoo galaysa dhanka gobollada haddii ay yihiin shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose baraha qaar ee koontaroolladana waxaa lagu kordhiyey ciidamo dheeri ah habeenkii xalay ahaa ciidan ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee militariga soomaaliya iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda ayaa baaritaano ka sameeyey duleedyada caasimada iyada oo sidoo kale ciidamadu sameeyeen kor joogtaan iyo roondo taasi oo ka dhigan in la kordhiyo ammaanka caasimadda dhinaca kale waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in kulamo gaar oo deg deg ay isugu yimaadaan saraakiisha ciidamada ammaanka taasi oo la xiriirta isla xisaabtan iyo in la dabagalo siday u fuddaatay qaraxii ka dhacay maalintii shalay gudaha caasimada oo ay dadka rayidka ah dhimashada iyo waxyeelada kale ee dhaawaca iyo burburka hantiyadeedba sababay oo xawaarihiisu yahay abaatan migabit sberecon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah